General Odawa oo gaaray Asmara ciidankii Eritrea oo dalbaday hal arrin soo dhaweynta taliyaha loo sameeyay oo Eritrea ay bilaawday iyo afwarkii oo si weyn u soo dhaweynaya xaq la yaab leh oo laga helay ciidankan iyo dalab uu soo direen General Odawa Yusuf Raage warbixinta galwareed waxaan ku eegaynaa xaq la yaab leh oo ka soo kordhay ciidanka Eritrea ku maqan farriin uu soo direen General Odawa oo ku kaliftay inuu si degdeg ah u aado waddanka Eritrea soo dhaweynta loo sameynayo miyuu soo wadayaa ciidanka mise saad ayuu u wadaa xog la yaab leh ayaan idinka kaga haynaa ee sheergareeya oo muuqaalka laga tala dhacan youtubekeena galwarare tv na subscribe soo saar wahagagan ku bilaabo taliyaha ciidamada xoogga dalka General Odawa Yusuf Raage ayaa gaaray magaalada Asmarna ku wajahan saacadaha soo aadan soo dhaweyn aada u ballaaran oo afwarku u sameynayo ayaa ka socota halkaasi iyadoo ay u diyaar garoobayaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee waddanka Eritrea inay soo dhaweeyaan taliya Odawa Yusuf Raage. Socdaalka General Odawa Yusuf Raage ayaa yimid kadib farriin oo ka helay ciidamada Eritrea ku maqan, taasi oo ahayd in ciidamadu u baahan yihiin saad maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu ka been abuurtay. Sidoo kale saraakiishaas ayaa sheegay in madaxweyne Xasan waalidiintu dadad ahayn uu warbaahinta soo horfadhiisay isla markaana hal askari oo ka mid ah ciidanka Eritrea ku maqan aanay waalid u ahayn dadkii uu madaxtooyada ku shiri ee warbaahinta uu kaga soo duubay muuqaalada iyagoo ooynaya. General Odawa Yusuf Raage ay ka dalbadeen inuu arrintan wax weyn ka qabto isla markaana isaga keliya ay sugayaan tababarkiina maadaama uu dhamaaday ay tahay in si degdeg dalka loogu celiyo. Arrintan oo markaasi muujiday fadeexadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuusan qorshaba ka lahayn waxa dhalinyarada islaga yeelayo si dalka loogu soo celinayo iyo sida dowladda Soomaaliya ay u maareynayso xogaha la xiriira in ciidankan garab istaag weyn loo muujiyo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka General Odawa Yusuf Raage ayaa ku wajahan magaalada Asmara waxaana halkaas ka socota qabanqaabada soo dhaweyn aad u ballaaran oo loo sameynayo. Madaxweynaha Eritrea Siyaas Fawarki ayaa u ballan qaaday General Odawa Yusuf Raage inuu kala shaqeynayo sidii ciidamadaasi mid loogu geyn lahaa xaaladoodana dowla socodsiin lahaa sidoo kale xogtooda loo siin lahaa isagoo ka dalbaday in xogta ciidankan uu ka qariyo kooxda damar jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. xaaladda la xiriirta xogta ciidankan ilaalintooda iyo sida loo maareynayo ayaa ah arrin aad muhiim ugu ah dowladda Eritrea iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba. muhiimadda ugu weyn ee ciidankan tababarka loogu qaado ayaa ah in aan la ogaanin ciidanka Soomaaliya tababaranaysa cadadeeda inta ay la-eg tahay sida ay yihiin iyo markaasi waxa la xiriira ciidankan tababarkooda iyo xaaladaha ku gadaaman intaba. laakiin kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku caan baxay inay si toosa ciidamada qalabka sida xogtooda ula wadaagaan sirdoonada shisheeye ayaa iyagu qorsheynaya inay indhaha ka laabtaan waxyaabahaas oo idil isla markaana ay xogta ciidanka Soomaaliyeed sida ay doonaan ka yeeshaan arrintaasi oo General Odawa Yusuf Raage oo dhowr jeer ka digay kuna tilmaamay inay tahay fadeexad aan loo fiirsan oo dadka Soomaaliyeed caqabada ku noqon doonta isla markaana aan loo dulqaadan karin. socdaalka General Odawa Yusuf Raage uu ku tagayo magaalada markaasi Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea ayaa ah socdaalkii ugu horreeyay ee uu ku tagayo halkaas isagoo sheegay in ciidamada Soomaaliyeed uu soo sameynayo garab istaag ballanqaade loo soo sameynayo isla markaana dalka lagu soo celinayo sida ugu dhaqsiyaha badan. wuxuu sheegay ciidankan maadaama hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shaqeynayso in mushaarka ciidamada amba xuquuqdooda la siin in aysan jirin sabab hadda dalka loogu soo celiyo maadaama hadda dowladda Eritrea ay markaasi kafaalo qaaday noloshooda marka laga reebo in markaasi ciidankan ay waalidiintooda xog muhiima ka helaan xogta waalidka ayuuna sida General Odawa Yusuf Raage.